بسم الله الرحمن الرحيم waxaan si wadan doonaa application-keeni aha hawl maareeye ee aan ku sameeyay PHP ugu talagalnay dadka bilowga ah ee ku cusub luqadan waana application wax badan oo programming-ka ka baraya wax fara badan ee ma aha kaliya inagu baro variable muxuu yahay laakiin qaabka lagu shaqeysto ayaa lagu baraya ugu horeyn application-ka aad sameynaysid waa inuu sawir aad ka haysataa haddaad inta waxaa isticmaali kartaa software-adan Adobe XD ama software-adan sida Bilsamic oo kale linkiskooda waa idin siinayaa si aad u sameystaan sketching waayo guriga marka hore lama dhiso ilaa naqshadiisa la dejiyo marka hore naqshadii waana dejistaa simply waxaan ka soo qaadayaa inaad bilow tahay haddii aad programada taqaanid kaba fiicanba Adobe Experience ama XD iyo Bilsamic laakiin waxaan ka soo qaadayaa Paint-ka oo kugu jira computer-kaaga waxa qoraysaa simply Paint kabaadina halkan ayaad naqshadii ku sii dejinaynaa soo waxaan u baahanahay marka koowaad meel aynu qoraaladeena ay ka soo baxaan tusaale ahaan text-kii koowaad hawshii koowaad marka halkaa gelino hawshii labaad marka halkaa gelino meel hawlihii saas oo kale uga soo baxaan okay kuwana duplicate karaysanayaa hawlihii oo qoraal ah oo text-kii meelaysa uga soo baxaan oo kale marka saas sameyno waxaan kale u baahanahay meel weyn oo aynu hawsha aynu marka doorayno inaynu qabano ka soo gelino waa task manager application kani ama hawl maareeye soo halkan waa bogoska aynu kasoo gelinahayn iyo button yar oo aynu u baahanahay oo aynu dhahno hawsha halka ka geli soo sidoo kale halkan waxaan u baahanahay qoraal yar oo ah hawshaasi inay dhammaatay yeen kale oo is it completed or not oo qoraalkaas oo ku saabsan hawshii inay dhammaatay yeen kale soo application noocaas oo kale aynu dhisayna waa just example weeye maaha keliya in application-ku waxna ka noqonayaan markaad design sameynaysid qoraal iyo waxaas lama isticmaalo inta badanna waxaa la isticmaalaa waxyaaba u taagan qoraalka tusaale ahaan markaad sawir doonaysid waxaa dhahaysaa sidan oo kale kabacdana saasaa dhahaysaa okay marka application-kan waa kan qaabkan oo kale u dhisayna halkan waa meesha qoraalka la gelinayo button yar oo ah submit aan save karaysana waa desktop-ka la gelinayna waxaan dhahaynaa hawl maareeye design-kiisii ama sketch document iska aan pictures ka dhiganaynaa okay so hadda design-ka waa sameysanay waxaanu tijaabin doonaa insha Allah next lesson-ka inaynu bilowno coding-kii